gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Soomaaliland ee uu wicid injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisa ay door muuqda ka qaadanayaan waa sida uu tilmaamay dhallinyarada soo kacaysa ee kusoo biiraysa siyaasadda, waxaana uu caddeeyey inay sidoo kale uu door muuqda ka siiyey beelaha laga tirada badan yahay inay xisbigiisa iska soo sharaxaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shacabka Soomaaliland uu u markhaati gashaday in ay maraka noqdaan qaabka xisbiyada Soomaaliland ay u soo xulaan dad markii hore ka soo shaqayn jiray siyaasadda iyo dad cusub. Insha Allahu Tacaala, sidaan hore u sheegnay, maanta waxaa lagu kala baxaya saddexda xisbi. Dadka keenaan ay badka keenaan ayaa u kala fuuteynaysaa codayn doonta. Qabiil maanta ma jiro, waxaa loo codaynayaa waryaa dalkan keeni kara horumar, yaa keeni kara ummaddan mideyn kara, yaa cadaalad keeni kara, yaa ixtilaaf keeni kara, ayaa maanta lagu tartamaya. Marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland, hablana waanu sharaxnay, dadka gaboyaha laga tiri badanya waanu sharaxnay. Waxaa diiradda saartaan saddexda xisbi waxay badka keenaan. Weliba dhallinyarta ayaa u badanahay dadka fuuteeya. 1970 waa dhallinyaro, odayaashii halkan ururdiya hadda ugu dambaysa midna codka ma bixiyo. Marka waxaan jecelnahay inaynu dhallinyartiina miiriyaha aad coverage fiican siisaan dhallinyarta waxbaratay ee aan keennay, haweenka gacan la siiyo, markaasaynu dalkeenu hore u socon doono. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado, taasi oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka, iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.